siciidin iyo waxaa loo diiday inuu galo magaalada boosaaso iyo BASF oo dhagxaan ku jaratay jidkii uu u soo mar lahaa. Duleedka magaalada boosaaso ayuu hadda ku hoyanayaa xaalad cabsicabsiya, ayaana ka taagan boosaaso. Shacabkiina waxay bilaabeen barakaca. Waa galwaradii warbixin xambaarsan xog cajiiba. Taliya maxamuud diyaano ayaan taleefoonka kula hadalnay muxuusan noo sheegay, balse marka hore sheergaraya warbixinta muuqaalka laytal dhacay oo bejkeena galwareed soo faloogaraya, sidoo kale youtubekeena galwareed TV subscribe soo saaray, waa hagaaga mudan ayaalan ku bilaabo. Magaalada boosaaso ee xarunta gobolka Bari, wararka naga soo gaaraya ayaa ku soo warramaya in xaalad kacsanaana laga dareemayo duleedka magaalada kadib markii ay jidgooyo u dhigteen ciidamada BASF ee ka amar qaatay maxamuud diyaano. kaliya gaadiida uu la socday madaxweynaha maamulka Puntland Sayid Cabdullaahi Dani oo ka imaanayay magaalada Boosaaso una garow ay raahday una soo jeeday magaalada Boosaaso. Deegaanka lagu magacaabo Carmo oo duleedka magaalada Boosaaso ku yaala ayay ciidamadani xirteen iyagoo ku wargeliyay ciidankii Dani horkacay in aanay magaalada Boosaaso u gudbi karin oo aan laga rabin. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka hay-adda BASF oo lagu magacaabo Maxamuud Diyaano ayaanu la xiriirnay, wuxuuna noo sheegay in ciidanka BASF aysan marnaba ogolaanaynin in ciidani uu yimaado magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Oo dhowaan uu sheegay inuu ka geystay khaladaad si looga hortago inay magaalada soo gasho. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka oo u siday gargaar la doonayo in lagu samato bixiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Hoggaanka BASF ayaa nala wadaagay xogta la xiriirta sida ciidanka BMBF oo si ciidani ka amar qaatay magaalada khalalaasa iyo qasoga wadaan, isagoo sheegay in si ciidan aysan ka ogolaan doonin maalinna inuu magaalada dhibaato ka abuuro, maalinna uu si nabada ku yimaado, isagoo shacabka istusayana uu magaalada dhexeeda khudbad ka jeediyay. Arrintaasi uu sheegay Maxamuud Diyaano inaysan hay-adda BASF ogolaan doonin marnaba. waxaan wararka helaynay sheegaya in hadda kolonyadii gaadiidka ee Siciidani uu la socday ay magaalada duleedkeeda ku xayiran yihiin, iyagoo qorsheynaya inay dib ugu laabtaan magaalada Garowe oo ay markii horeba ka yimaadeen. xaaladaha ku gadaaman sida Siciidani iyo xaaladiisu ay tahay, Garowe markii uu kaasoo baxay iyo qorshihii u degsanaa iyo halka uu hadda ku sugan yahay, ayaa waxaa nala wadaagay qaar ka mid ah dadka la socda, gaar ahaan xubno ka mid ah ilaaladiisa gaarka. ciidanka BASF ayaan ogolayn marnaba in Siciidani uu ka dego gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo dhowaan ay ka dhacday shaqaaqo la xiriirta kadib markii uu amray Dani inaysan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ka degi karin diyaaraday la socotay haweeneyda lagu magacaabo Sacuudiye Salaada Samatar oo ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya, gaar ahaanna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka shacabka. haweeneydan ayaa dhowaan magaalada Boosaaso laga soo celiyay kadib markii ay diyaarad ay la socotay oo sitay gargaar dadka abaaruhu saameeyeen loogu talagalay la diiday inay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ka degto, iyadoo laga reetay raashinkii ay watay markii dambena lagu soo celiyay diyaaradda ay la socotay oo ay dib uga soo noqotay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sayid Cabdullaahi Dani ayaa wajahaya cadaadisyo waaweyn oo kaga imaanaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta gudaha ku sugan xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid ah golihiisa wasaarada. waayo xurguf xoogani kala dhexeeda ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo isaguna dareemaya in Siciidani uu dastuurka Puntland jeebka ku sito meesha rabaan u qaadanayo. Siciidani oo dhowaan ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in xaaladda deegaanada Puntland ay uga sii daraan dad uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa dana gaar leh oo raba inay eheladooda keliya u kaansadaan raashin, iyo dadka shacabka ahaana ay ku dhibaataysan yihiin deegaanada Puntland guud ahaan. magaalada Boosaaso waxaa dhowaan loo diiday inay ka tagto xildhibaan Sacuudiya oo siday raashin daaqa, iyadoo ay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maarinta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya Khadija Maxamed Eriye. ciidamada BMBF iyo kuwa Imaaraati oo gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ku sugan ayaa celiyay diyaaradda ay la socotay, iyadoo hawada lagu xanibay markii dambena loo ogolaaday inay degto si ay shidaal u qaadato. ugu dambeyntii waxaa suurta gashay in lagala wareego raashinka ay geeday magaalada Boosaaso, iyadiina lagu amray inay diyaaraddii dib ugu soo laabato oo aysan ku hakan magaalada. xaaladaha la xiriira sida loo maareeyay arrintan ayaa muujinaysa in kooxda Sayid Cabdullaahi Dani aysan marnaba ogola inay dowladda federaalka la shaqeeyaan, iyadoo sanadihii lasoo dhaafay ay kooxda Siciidani si weyn dagaal ugula jirtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo hadda talada bandhigay Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sugayaa sanado iyo dharaar dagaal iyo
qaran xad joogta ah. Sidani in loo diido magaalada Boosaaso waxay ka dhalatay kadib markii dhawaan odayaasha dhaqanka ay soo saaray in Sidani laga doonayo inuu raaligelin ka bixiyo shaqada ka dhacday magaalada, laakiin uu ka dhiga furaysay Sidani Cabdullaahi Dani. Warar kala duwan oo ka yimid magaalada Boosaaso ayaa ku soo warramaya in xiisadda ka taagan magaalada ay la xiriirto sida loo maareeyo gargaarka bini'aadantinimo iyo arrimaha abaaraha ee magaalada Boosaaso iyo deegaanada hoos yimaada. Uusan Sidani ka lahayn wax ajenda ah oo ku maareynaya khatarta siyaasadeed ee arrimahan isuu food saari kara iyo sida loo maareeyo gargaarka ay dowladda federaalka geynayso halkaas. Maxamed Cusmaan Diyaano oo taliyaha hay'adda BSF oo raahla ayaa noo sheegay in kooxda Sidani ay kala yihiin dana gaar oo iyaga ay daneynayaan inay magaalada Boosaaso shacabkeeda afduub ku haystaan. Magaalada Boosaaso lagama taageersana Sidani Cabdullaahi Dani iyo xukuumaddiisa oo garro uga fadhigeedu yahay. Shacabka Puntland ayaa dareemaya in xukuumadda Sidani Cabdullaahi Dani aysan ahayn kuwa dan u soo sida kooxda, markaasi magaalada Boosaaso shacabkeeduna dhibaatooyin kala duwan ayay wajahayaan sanadihii lasoo dhaafay Oktoobar. Sanadkii 2022 dagaal ka dhacay magaalada waxaa ku dhintay in ka badan 20 shacab iyadoo lagu burburiyay hanti ay reer Boosaaso lahaayeen ilaa ay haddana lagama bixin magdhowo. Xilligaasi waxaa magaalada ku dagaalamay ciidamada hay'adda BSF oo hoggaaminaya Maxamed Cusmaan Diyaan iyo ciidan ka socda Puntland oo Sidani Cabdullaahi Dani ka amar qaadanayay. Dagaalkaasi dhiig badan ayaa ku daatay, laguma kala adkaan nagal. Ugu dambeyntii BSF ay ku guuleystay inay magaalada ka saartay ciidamadii Dani ka amar qaadanayay ee magaalada ku sugnaa Maxamuud Diyaanana loo celiyay xilkii uu Sidani ka qaaday. Sidani Cabdullaahi Dani ayaa xilka ka xayuubay taliye Cusmaan Diyaano kadib markii uu sheegay in nin kale loo magacaabay, laakiin Diyaano arrintaasi ka biyadiiday ayaa markii dambe gacan ka hadla xaaladu gaartay. Sidani oo muddo bil iyo ka badan ba ka cagajiiday inuu arrintan faraha kala baxo oo uu hay'addan u sii daayo ninka hadda maamula Maxamuud Diyaano, ayaa ugu dambeyntii ku qasbanaad inuu qaato amarka odayaasha. Sidani Cabdullaahi Dani odayaasha ayaa duldhigay inuu bixiyo ganaaxa ah dhibaatadii meesha ka dhacday iyo dhibaatadii loo geystay shacabka reer Boosaaso ee magaaladaasi ku sugan. Xaaladaha la xiriira arrimaha ku gadeeman dagaalka magaalada Boosaaso iyo dowladkeeda waxaa hadda shacabku ay dareemayaan cabsi iyo walwal xoogan oo looga baaqsan karay in xiisadda lagu damiyo arrimaha xal iyo nabadoonnimo ah. Laakiin odayaasha ayaa gacmaha ka taagtay kadib markii ay sheegeen in Sidani uusan ahayn in wax maqla, uusan qadarin in hadalka odayaasha dhaqanka dhagwaan isimada Puntland ee magaalada Boosaaso oo warbaahinta la hadlaya u jeeday Sidani inuu ka garaabo arrintan, laakiin iyada ayuu aadi dusha ka saaray. Haweeneyda lagu magacaabo Sacuudiya Samatar oo ah gudoomiye ku xigeenka goobaha golaha shacabka sheegaray xogahan qaybta faallada nagala wadaaga rartidii tan iyo kulanka dabaran nabadgelyo.